Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Fawsiye Abikar Nuur oo uu helinayo Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Puntland Cabdin Naasir Cismaan Uuke ayaa waxay Kormeer u kuurgalin shaqo ay ku tageen xarumaha caafimaadka ee magaalada caasimadda Puntland ee Garoowe. Mas'uuliyiinta xarumaha caafimaadka wasiiradu booqatay ayaa waxay ka dhageysatay warbixino la xiriira hannaankooda shaqo, sida warkan faahfaahintiisa uu noogu eegayo Asad Siciida. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan Wasiirka Caafimaadka Puntland iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka ayaa booqday xarumaha caafimaadka ee caasimadda Puntland ee Garoowe. Goobaha ay booqdeen waxaa ka mid ah isbitaalka guud, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey maamulka isbitaalka. Qaybaha isbitaalku ka kooban yahay ayaa wasiiradu soo kormeertay. Intii halkaasi aanu ku sugnayn, waxaa indhaha iyagu qabanayeen ilmaha da'doodu ka yidhaa 5 sano oo isbitaalka jiifa, kuwaasoo laga kala keenay goobo kala duwan. Is-hoggaamiyaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Nugaal Maxamed Jaamac ayaa ka warbixinaya xaaladda caafimaadka ee gobolka. Caafimaad guud ahaan ee gobolka, gobolku wuxuu leeyahay xarumo caafimaad oo kala duwan. Xarumaha qayb waxaa la yiraahdaa health centers ama MCHs waa ilaa 24 xarumood. Qayb waxaa la yiraahdaa health sports ama PHUs oo waa qaybaha tuulooyinka iyo ka furan oo waa rug caafimaad baa la yiraahdaa ilaa 30 xarumood weeye. Isbitaal guud ee referaal ah oo dadka hawshooda ama caafimaadkooda uu khatar yahay loo soo refer gareeyo oo Garoowe ku yaalo, Garoowe General Hospital la yiraahdo uu leeyahay gobolku, wuxuu kaloo leeyahay ilaa 4 ama 5 aan yiraahdo xarumo caafimaad heer degmo ee isbitaal. Abaaraha iyadoo ay sabab u yihiin iyo maxay haytay meelo badan oo runtii adeegu siyaaro ugu yaryar yahay oo xarumahaas xoogaa ka yara durugsan, runtii waxaa jira jirooyin qufac iyo qandho wata oo baadiyaha aada looga soo sheegayo oo meelahan la keenayo isbitaalaadka iyo ah. Waxaa jirta jadeeco dadka baadiyaha iyo meelaha fogfog oo dadka aan istalaali jirin. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Puntland Cabdi Naasir Cismaan oo ka hadlay xaaladda caafimaadka isbitaalka Garoowe ayaa sheegay in aysan jirin cid gacanta ku haysa isbitaalka. Waa adag yahay muddo, waxaa xoogaa gacan yar siin jiray talyaaniga, mar horena waa ka wada hadalay. Waxaa isku joogsaday December last year proposals dhowr aan qorayna maxaan ku rahday fruitful ma noqon qaybtaas, waa qaybtaas waxaan rajaynaynaa hadda gacantaada iyo maxaan ku rahday in iska kaashanno wixii arintaas kasoo noqon lahaa. Gacan gaaro oo wasaaradda iyo mucaawino dad gaaro farmasi qolyaha daawooyin keenaya waxyaala gacan yaryar mooyaane, gacan haatan weynoo gacanta ku haysa ma jirto. Runtii waxaan odhan karnaa isaga iswada intuu iswadi karana dee waa garan karnaa kabaasigiisa. Intaasoo shaqaalaha la sheegay oo maalo bil walba bushaar rabta iyo supply waa adag tahay. Waxaa qorshaysan haddii rabidmo mashruuc weyn oo jarmalku sameynayo in isbitaalkan dib u habeyn lagu sameeyo. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya Fawsiye Abikar Nuur oo la hadashay warfidiyeenka ayaa sheegtay inay muhiim tahay inaan caawimo cid laga sugin ummaddana loo adeego. Waa dareemi karaa caqabadaha jira, waqti badanaan ka wada hadlaynay xaaladaha lagu shaqaynayo, laakiin waa idinku hambalyaynayaa shaqada siday u socoto. Intii karaankiina ah inaydan hakranin oo ma aragta aanan la fariisanin oo aanan macaawine la sugin ee la isbixiyo, in badan waa wax dhaqankeenna ku jira iyo badbaadadeenna aada u mahadsantihiin. Dabcan waa la socday, wax badanna waa kala socday xaaladaha meeshay marayaan. Isku dayaynaan inaan alignment sameyno, waxaan helno meelaha la gelin karo. Dabcan waa fikradaada waa kugu raacsanaa in isbitaalka jira la qurxiyo, la weyneeyo, la hagaajiyo inta mid kale la dhisi lahaa. Waa ognahay dhismihiisa dadka macaawinada ku siinayo kuma degdegaan isbitaal weyn inay ku dhisaan, qarashkiisu wataa, waqtigiisa waa dheer yahay. Inta badan iyaga waxay ku dadaalaan inay kugu kaalmeeyaan waxyaala islamarka impact sameynayo, ay rabaan inay arkaan results.